Soomaaliya oo dhexda uga jirta saxiixda heshiisada amni ee taabanaya mustaqbalkeeda ayaa la filayaa in dhamaadka bishan ay ku saxiixdeen magaalada Qaahira heshiis amni difaac oo dhexmaraya Soomaaliya iyo Masar inkastoo heshiiska la filayo in la saxo bilowgii bishan iyadoo madashan ahayd in laga dhigo Muqdisho ay duruufaha amnigu saamixi waayeen waana qaar ka mid ah khubarada sare ee masaaridu dib ugu laabteen dalkooda sabab la xiriirta xagga amniga haddana xubno ka tirsan dawladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa u safray Masar si meel mar looga dhigo qorshihii Muqdisho ka hirgeli waayay maalmahan ugu soo wajahan wafdi sare oo ka socda dawladda Soomaaliya ayaa u jihaysanaya Qaahira halkaas oo ay qalinka ku diibi doonaan heshiiskan cusub labada dhinacba waxaa la xaqiijinayaa inay kala matalayaan wasiirada difaaca oo ay weheliyaan xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda khubarada labada dhinac ayaa hadda sii dejinaya dhammaan qodobada meel marka ay dhinacyadu ay doonayaan in heshiiska lagu daro maxaa ku jira heshiiskan cusub ma ogtahay in Dr. Shafiic Aadan Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heeganku ugu yahay isbitaalka Shafiic ee magaalada Muqdisho kaelan media waxay ogaateen heshiiskan uusan ahayn iskaashi military ee uu yahay heshiis difaac oo ay Qaahira iyo Muqdisho wada galayaan nuxurka ugu ballaaran waa inay Masar saldhigyo ciidanka heshiis gudaha Soomaaliya waayo wadu yeelatay inay ka weerarto waxa loogu yeeray cadowga labadana ay wada yeelan karaan khubarada ku foogan diyaarinta heshiiska dhinaca Soomaalida qaar ka mid ah ayaa u sheegay in media in heshiiskan uu baahan yahay dheer lagu eego marka laga hadlayo qodobada ku qoran oo noqon doona kuwa qarsoodi laga dhigayo sidaas oo kale horgeynta golayaasha dawladda federaaliga ee Soomaaliya wali waxa ka jira isweydiimo u dhaxeeya labada dal in Masar ay saldhig ciidanka helayaan Soomaaliya ayaa ka mid ah qodobada heshiiska waxay noqon doonaan laba saldhig iyo wixii ka badan oo ay Qaahira danaheeda u aragto wuxuu gobolka uga dhigan yahay xiisad cusub oo saameynteedu ay xoogganaan doonto haddii ay dhinaca Soomaaliya ka faa'iidaysato inay Masar diyaar u tahay inay ka jawaabto gulf dibadda uga yimaada dalka waa arrin faa'iido ah laakiin dad badan ayaa su'aal ka soo celinaya sida ay Qaahira daacad ugu noqon karto dhinaca Soomaaliya ila wadiyada aad ugu dhow dhinaca Masar ayaa xaqiijinaya in Masar ay doonayso inay saldhigyadan military ka hesho saddex goobood oo kala ah gobollada dhexe iyo labada gobol ee dariska la ah caasimadda Soomaaliya iyadoo xilligan ciidamada Soomaaliya oo ay taageeri doonto laga qorayo deegaanada dhaca xuduud beenaadka ay wadaagaan Ethiopia iyo Galmudug gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgudugna ay tahay in la dajiyo maadaama goobahaas ay ka dhow yihiin deegaano furan oo laga geli karo dhinaca ismaamulka Soomaalida ee Ethiopia ay maamusho marunba Masar ma difaacaysaa Soomaaliya madaxweynaha Masar Cabdi Faraax Siisi ayaa bilowgii sanadkan sheegay inay Qaahira garab taagan tahay Soomaaliya oo ay garab joogsan doonto haddii lagu soo xadgudbo madax banaanideeda xilliga waxaan taagnaa isafgaradka Abiy iyo Muuse Biixi ay kala saxiideen kaasoo mugdi xoogan geliyay xiriirka Soomaaliya iyo Ethiopia in heshiiskan lala galo Masar dad badan waxay u arkaan faa'iido lagu cadaadin karo dhinaca Addisaba inay ka baxdo isafgaradka loo madlan yahay dhowaan in loo rogo heshiis rasmi ah laakiin dhinaca kale weli ma jirto damaanad ay dowladda Soomaaliya u haysato inay Qaahira daacad tahay xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay baadi goobaysanay saldhigyo ciidan ka hesho dalkan ka soo kamanaya dagaalada ee Soomaaliya in Qaahira ay difaacdo oo askarteedu u dhintaan dhul Soomaaliyeed ma aha dhacdo sahlan oo la filan karo ayay qabaan dad badan oo Masarta maanta ku xiranaya middii hore u jirtay iyo dhigaaladii la arkay 30 sano ee la soo dhaafay oo ay burbursanayd Soomaaliya Masar oo hub geynaysad Soomaaliya dhowaan Soomaaliya waxaa laga qaaday xayiraadda hubeed oo saarnayd taasoo dhib ku ahayd dib u dhiska xoogga amniga iyadoo dhinaca kalena ay garab socdeen su'aalo badan oo ku wajahan nooca hubeyntu ay noqonayso iyo sida loo damaanad qaadayo hubka inkastoo dowladda Soomaaliya ay hub badan heli jirtay haddana sida ay ku gadanayso waxay ahayd nidaam looga oo aan sir badan lahayn sida ay wararku cadeynayaan heshiiska waxaa ku jira in Masar saanad hub u rarto Soomaaliya taasoo laamisay in qaybihii ugu horreeyay la daadgurayn doono maalmahan ugu soo wajahan waxaa lagu qalabayn doonaa ciidan gaar oo la xaqiijiyay inuu badan yihiin qoyska madaxweynaha oo tababare lagu siiyey saldhigga Baledogle ee ay leeyihiin ciidanka Maraykanka iyo qayb kale oo warshadda nacnaca ee Muqdisho hadda jooga saanada ciidankan u baahan yihiin ayaa qiimeynteeda lacageed lagu sheegay $100 million oo dollar in ka badan in dowladda federaalku xilligan hub hesho waa faa'iido marna waa halisa haddii gacan aamina la gelinayo waa tallaabo horsocod leh balse cabsidu waa in kooxaha argagixisada gacantooda ku dhaco ama loo adeegsado dana siyaasadeed taasoo ahayd caqabada haysta dib u dhiska xoogga amni iyo ku hubaynta saanad casri ah Masar ma bedeli doontaa ciidanka Ethiopia dowladda Soomaaliya waxay dhawaan durtay dhexdhexaadnimada lagu qabi karo ciidanka Ethiopiaanka ee ka midka ah howlgalka midowga Afrika ee ADMIS
sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku sifeeyay Itoobiya inay tahay cado Soomaaliyeed iyo argixisa labaad oo doonaysa boobka dhulka oo ay tahay in laga hortago in madaxda sare ku dhiiradaan go'aannadaas waxaa loo arkay ku dhac siyaasadeed laakiin fulinta ayaa qodob weyn oo si ballaaran la isku weydiinayo Masar waxay laba goor hore gudbisay dalabkeeda ku wajahan inay qayb ka noqoto howlgalka ciidamada sheeye ee Soomaaliya hadda inay booska Itoobiya qaadan doonaan ayaa la filayaa laakiin ayana caqabada haysata waa inay jiraan dowlad goboleedyada ay hadda Itoobiyaan ku joogaan oo aan kalsooni ku qabi karin 12 bilood ee la soo dhaafay Qaahira waxay saameyn xoogan ku lahayd hay'adaha amniga ee Soomaaliya gaar ahaan waxaa la arkay saraakiil iyo diyaarada military oo ay leedahay oo ku sugan deegaanka Cadale ee gobolka Shabeelaha Dhexe kuwaas oo aan la aqoonin doorka ay ku joogaan gudaha Soomaaliya dowladda federaaliga ee dhowaan waxay qadintay istaraatiijiyadeeda ku wajahan in howlgalka midowga Afrika ee ADMIS laga saaro midowga Afrika isla markaana laga dhigo mid heer caalami ah oo qaramada midoobay ay maamusho siyaasadda Masar ee Soomaaliya midnimada ma tixgelisaa inkastoo oo madaxweynaha Masar Cabdifatax Xasiisi dhowaan ku dhawaaqay inay sagororta ka galeen difaaca madax banaanida Soomaaliya haddana marka taariikhda dowlad raaca Qaahira ayaa 2019kii marka ay qabatay hoggaanka golaha amniga iyo nabadgelyada midowga Afrika wafdi u dirtay Soomaaliland iyo Hargeysa si ay xoogga u saarto in xiriir la yeelato dhinacaas oo ay ka dhex aragtay danaheeda amni ee gobolka waxaana xilligaas xoogga saaraysay in saldhig ciidan ay ka hesho gobollada waqooyi iyadoo aan marin dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya sharciga sidaas oo kalena aaminsanayd in Abiy iyo Muuse Biixi uusan wanaagsanayn xiriirkooda beddelkeedana uu fiicnaa xiriirka Abiy iyo Farmaajo taasoo muujisay in Masar aysan waxba ka duwanayn dhimacyada sheeyaha ee dalkan muddada dheer uu la dhibaatoonayo haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaa adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal iyo M-Pesa ballanteenu waa PC